xildhibaan maxamed jaamac oo kamid ah mudanayaasha aqalka golaha wakiilada oo warfidiyeenada kula hadlayay magaalada hargeysa ayaa markii ugu horeysay waxa uu faahfaahin iyo sharaxaad dheer ka bixiyay warqad maalmihii u dambeysay baraha bulshada si weyn loogu faaqiday taasi oo sheegaysa in muwaadin u dhashay Soomaaliland loo gacan gelinayo waddanka Jabuuti waxana isagoo sharaxaad iyo faahfaahin dheeraad ka bixinaya arrintaasi kamid ah hadalada xildhibaanka leenahay sideebay u dhacdaa ama sharciyeena sideebay ka tahay in محبوس لجدبيو أما حكومة سنة لجدبيو أما إنه وين ويدي سنة أو اللي سوي درس هذا محابيس أما ضد حكومة أما ضد أي ريسن إن إنه جا وحنقول إن هاي دستور وحنقول إن هاي شروع كلا وحير عقاب يحير كا إن هبك عقاب طلبة دوا ويت المامة سي أرتب اللي ويدا هذا قف موادنا ودلك هو ده شيء ولا دلك هلا لجدبينا يا وحتى تمارد قاضي وديدي وحلا إلى هذا دستورك دستورك حلوية وحار يبان إن قف مواد إن أهل لود ومحبوس أهل لود قد بيه دولة كلا وعد كلا لود قد بيه هل كاسو عطها قف كاسو حنقون كرا قف له لبرد على شله ودر شو سومالي لا أنا هايستا در شكر أنا هايستا وحا مرول بمهم سن أو مرول بالهوريسين يا در شو سومالي لا أنا دون كاسي dalashada wadankii uu haystay ilaahda waa muwaadin anaga ahay noo soo gudbiya waxa ka weyn dalashada asalka ah ee uu haysto ah Soomaaliland sida daraadeed qodobka marka la eego waxa weeyaan horta labada gudbin karo qof muwaadin ah oo Soomaaliland u dhashay dawlad kale looma dhiibi karo baa la yiri oo dastuurkeena baa deeynu ku dhaqmayna xukuumadu waxa filaya dastuurka way haysataa waana ku dhaqmaysa mana gudbinayso kuma dhacdo iyo waxay noqon kartaa in noo soo gudbiya dambi buu dalka ayaga ka galay si loo maxkamadeeyo noo soo gudbiya oo qodoba iyo waxa la yiraahdo xukun baa ku dhacay oo xukunkii baa dalkayaga waa lagu xukumay noogu fuliya bay labaduba aan u dhici karta qofka ajnabiga ee dalka sharciga ku jooga waxa marka laga maarmaan oo shardi ah dalkaas inuu weydiisanayo inaynu leenahay heshiis caalami ah aynu wada galay oo ah inaynu maxaabiista isugu gudbin karno heshiiskaas sida dastuurka ay ugu qoran qodobkiisa kontanaad xubinta saddexaad kontanaad saddexaad xubinta saddexaad wax weeyaan heshiisyada noocaas ah waa in golaha wakiilada la horgeeyo oo ay ansixiyaan hadii uu taabanayo xuquuqda haduu taabanayo nabadgelyada haduu taabanayo heshiisyada sidaas oo kale waxa la horgeeyaa golaha oo ay xukuumadu gasho heshiisyada dawliga ee ay dawladdu gasho sida darteed waxaa laga wada hadlayaa nooca dambiyada la isu gudbin karo la iska kaashan karo imika sida ku argagixisadaaba in common ah oo dunidu ay aada isaga kaashataa adduunkii saameyn isku midabu ka yeesha laakiin waxyaabaha kale ee dambiyada caadiga ah waxa weeyaan shuruudo kale ayaa loo eegayaa waxa loo eegayaa matalan oo shardi ah eedaysanaha inaanu qof muwaadin ahayn innaga shardiga koowaad waa inaanu muwaadin ahayn eedaysanaha la gudbinaya koow dembiga lagu eedaynaya ama lagu xukumay ee dalka ka yimidna waa inuu yahay dembi dalkeennu dembi u yaqaano haddii aanu dembiba u aqoonin dalkeennu oo dembiga lagu soo xukumay dowladda shaye ku xukuntay aanu halkeenna dembi ka ahayna waxa weeyaan isaga iyagana lama gudbinayo maxamed cumar daariq isar tv hargeysa